karsanayaa. Hadda waa u jeedin tii saddexaad oo midkiiba laba xabo ukun ayaa u sameeyey. Lagama sheekeyn karo inaa keeshin ayaa rajaynayaa. Haddaa keeshida asxaabta aad la wadaag isii sheergaray maasha allah. Asxaabtina usoo biirta waa maadsintiin, asxaabta horna ugu joogtana sidoo kaleeto. Jenaalka waa jenaalkiine dee kala kiciya. Ukuntan waa xataa wiilasha waa ku tuuri karaan. Asalaamualeykum asxaabteyda quruxda badan, waa ina salaameeye meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan ugu salaamay salaanta islaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaan ii wadaa ukun ayaan ii wadaa, ukun iskiisa ayaan ii wadaa. Hadde inta waxaa ii taalo ujeediin kaarooda xagga ii taalo, xagga waxaa igu jirta laba xabo oo basbaas ah soo jarjartay. Inta kabsar caleen ayaa ii saaran, inta waxaa ii joogta firtaawadii ayaa ii saaran. Wax waa dhan yahaan ku dhan faantiin. Waakaasa hadda ukunta ayaa nooqasayaa. Ukunta waa tanaa lix xabo ayaa inta igu jirto daawasho wacan. Ukunta waa taasaa lix xabo ayaa meeshan ii saaran, weelka lagu qasayay, wax dhanaa la diyaarinayaa. Ukunta ayaa dirtaa waxaan ku shubanayaa weelkan ila socda. Ukunta ayaa hadda jabsanaynaa. Hal xabo ayaa kusoo ridaysaa ujeedin, xabadi labaad ayaan kusoo darayaa. Xabadi labaad ayaan haddana kusoo darsanayaa. Kulli hal mar ma sameynayay, labadan xabaa sameynaa qafba siiyo u rabaa. Marka labadan xabsaa ka dhigaa ilaa arka. Ukuntii aa qastay waxaan ku ritaa dirtaan bisbaaska waa ujeedin maho kasracaleynta birbirtii aanoo kulul birta dhinac birta. Bismillah baakaasaa waa ujeedin samahan. Waxa kor yilowka e waxaa waaye kaarootkii ku darsaday. Waa kana saas ayay noogu soo baxday. Waa wax yar iska iisi ee markaa ukun u baahatid waxba wax yacni oo maskaxdaada kenstaashka shuuteysa kartaa mugta. Hadda bisbaaskii oo igu jiro kabsar caleentii iyo kaarootkii waa kaasaa. Dhinaca kale markaa ku baxaysa maadana gadinaynaa. Hadda waa fiirinayaa dhinaca kaleeta u gadinaynaa. Xaabee dhinac kale hadda ayaa u gadinay waa kaasaa sida arkaysiin. Dhinacii kadiska aan gadinay waa kaasaa cunto oo yaa iska fudud waaye oo maasha allah eh. Dhib dhan ma jiraan ku dhaha mar kushubka dajibee waaye. Saxan ayaa hadda ku ridaynaa labada xab hadda aan sameeyo ujeedee samaan. Dhib dhan ma jiraan iskiisa waa kaasaa. Waakaasaa hadda saxanka waa ku gadiyey. Labada kaleeta ayaan qasanayaa insha allah waa iskusoo noqonaynaa. Asxaabee labada xaba waxaynayna waakaasaa waa ujeedin saxankaas ayuu ku diyaarsan yahay. Haddana laba kale qasanaynaa. Laba kale ayaa hadda qasaya. Xabadaa ku riday. Xabada kaleeta ayaan hadda qasanaya. Xabadi koowaadaa ku darsanay, xabadi labaadaa haddana ayaa ku darsanaynaa. Cusbo inta kale waa aragteen cusbo. Cusbadan ka bedinaya wax yar been oo cusbaa ku darsada ujeedin maasha allah. Waa hee hadda waa kaasaa marka waa kula garaacaa karootada ujeedin. Bisbaaska qaaraa ka reebtay iyo kabsar caleentii intaana kula garaacaya. Taawadana ma wadaminba laakiin dabka waa aada u gaabi. Ukunna dab ma qaadiso maahan. Ukun dab ma qaado. Xabadi kaleeta xabadi ka horeysaa saaran. Hadda ayaa birtaawada ku shubayaa. Saas ayaa hadda ku dhameeyey. Birtaawada ayaan ku shubayaa. Ukunta way kala weyn tahay, midna waa yar tahay. Hadda xabadi hadaad tanaa ka weyn. Tii hore waaba yar tahaba. Tanaa saa'id weyn oo dhabal leh. Marka
xabadi labaad saan ayaa ugu dajinaynaa. xabadi koowaad tan maheeno isla tan aan dul saaraya saxanka. saxan saan ayaa dul saaraya tiyo iyo diyaarsaneed. waa taasaa lagama sheekeyn karo. midna yaayo leedahay midna yaayo ma laheen. asxaabteyda qaaliga dhammaan waa ina wada jeclahay. maasha allah waxaan jeclahay wax walba oo fudo oo iisi markaasina inu igu tuuro. waa kaasaa inta waa ukun bis. xabadan waxay ka samaysan tahay laba xabo ukun waaye. waa kaasaa maxaa loo maleeya inaad cunto fuul halkaa xabo qofki cuno. xabadan yaayo lahayd soomaahan tanna waxay ahayd bisbaas iyo kabsar caleen. tanna yaayadii waa iyadoo yaayo leh waaye. mid marka waxaan ka sameeyey saddexdan xabo lix xabo ukun eh. laba xabo ukun ay noqonay soomaahan. waa cunto nafaqo leh oo fitamiin leh haddana aad ka dhargeysid. waa quraac fudud ama casho fudud. ani ahaan hadda waxaa u isticmaalayaa casho waaye. waa kaasaa sidii markaas karootada mashiinka ku xoolay waa aragteen soomaahan waxa dhan saas ayay noqotay. lagama sheekeyn karo inaan ka bogatiin ayaan rajaynayaa. asxaabteyda quruxda badan meeshaas ayaan ugu baxayaa. waa kulan dambe oo xiiso leh.